qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley, gaar ahaan haweenka iyo dadka xoolaha ku dhex dhaqda magaalada, ayaa ka soo horjeestay go'aanka dowladda hoose ee degmada Gabiley xoolaha kaga saarayso ee lagaga mamnuucayo inay dib xoolaha loogu dhex dhaqin xaafadaha magaalada Gabiley. Maamulka degmada ayaa maalmihii u dambeeyey go'aamo xoolaha lagaga saarayo magaalada dul dhigay dadka xoolaleyda ah ee ku dhex dhaqda magaalada Gabiley. Bulshada xoolaleyda ah ee ku dhex dhaqda ayaa go'aankaasi gabi ahaanba ka soo horjeestay oo diiday in xoolaha laga saaro magaalada kadib markii ay ku sababeeyeen inay Gabiley tahay magaalo xooleed oo ay dhaqan u leeyihiin oo ay jecel yihiin, halka qaarna ay sheegeenba inay nolol maalmeedkooda dhan ee qoys ay ku xidhayeen xoolaha. Dawladda iyadana ma cayayno, maxaa la idhaahday hanna loo daayo xoolaha iyagaan leenahay? Aanu leenahay xoolaha iyagaa la noo daayo, aanu leenahay. Waxa weeye masaakiin baa ku nool, in raajo ah ku nool, in agoona lagu haystaa, xooluhu dhugeeyruna joogaan. Tabac bay qabaan, waxaan ku dad bay biili anay masaariifaysta oo intaaba aan xoolo inaan iyaga gabadhto u dareerin oo ariga ay ruu jirta oo arigaas masaariif u yahay. Ilaaha ma aragtay ku nool masaakiinta ay xoolaha dhaqatada ay ku nool ee ku ka ganacsada ee caruuraha ku gursada ee danyarta in la dhibaatay hoos lagu doogaa way foolxunta. Markaa kama maarmi kara intay riyaa ku soo maraataynayaan wadada laamida ilaaba jaalo dhexaysa ilaa Gabiley dee haga shaqeyna goodka mudda ku kufaysaa ka hagaajiyaan riyaa iyagana noo daa kama maarmi kara. Inta aanu ku jirro ayaa baar iyo barbar noo ah, intaa xoolo aanu haysanaana waa noo xoolo, wax kalena haysanaana ma jirto. Markaa kama maarmi kara xoolaha iyaga. Waxaa dadku ay sheegeen baan ka cabanaya maamulka maanta ku soo noqday islaamihii riyaha yar lahaa ee caruuraha uga ganacsanay ee iskuulada kaga bixinay ee u lisay ayaanu ka cabanana. Degmada maan xoolo loo iib keeni doonin, xoolaha la iib keenayo macirka la marinayo lagu kala iibsanayaa mise dhulka lagu kala iibsanayaa. Intaa ha la nagala noqdo, xoolaha degmada ha loo daayo, nin walibana xoolihiisa hagaag ha dhaqaalaysto, ha foofsado, ha jirto islaan waliba xoolaheeda ha dhex hagaajisato, nin waliba xoolihiisa ha hagaajisto. Laakiin xoolaha la tafiirgoynayaa, dee idinka istafiirgoynaya kolka xoolihii ma tafiirgoynaysaan? Idinka ismasaxaya hayna masixina, ilaahay inama masixin, xoolaheena inoo daaya sidii loo kordhin lahaa ka fikira. Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badcas, Gabiley. Markasta, meel kasta iyo waqti kasta, Badcas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba. Isla xilliga ay dhacayaan, Badcas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelno, fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badcas 24 TV waa weelka waxaa aad tabayso.